istaagi doonaa hadii Ilaahay idmo aan arimay ka soo cusboonaaday labadii bari ama saddexdii bari ugu dambeeyay dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ay halkaas ka hadleen dhanka Cabdiweli Gaas xilban Cabdiweli Gaas oo saxaafadda soo saaray iyo waliba afayeenka Puntland dhanka wasiirka saxaafadda ee Puntland oo asaguna jawaab adag ka bixiyay barnaamijkan caawa aan ugu magac darnay xaaladda Puntland waxa igala qayb qaadanaya oo ila falanqeyn doona Cabdi Ahmed Caadi oo ku magac dheer Cabdi Great oo ah wakiilka saxaafadda dawladda Puntland ee dalkan Ingiriiska sidoo kale waxa barnaamijka qadka taleefanka igu jirta oo igala qayb qaadan doonta Ismahan Cabdiraxmaan Bootaan oo ku magac dheer Ismahan Indhaciiro oo ka mid ah gabdhaha jaaliyadda Puntland ee ku nool dalkan Ingiriiska barnaamijkan xaaladda guud oo aan ku falanqeynayno waa xaaladii ugu dambeysay ee Puntland kusoo dhawaada barnaamijkan caawaan ugu talagalnay aan ku falanqeynayno xaaladda ugu dambeysay ee Puntland waa ku dhawahay Mr. Duran aan Ismahan kusoo dhawaada barnaamijka waa ku dhawahay Duran waa ku dhawahay hadii su'aasha ugu horeysa aan weydiiyo wakiilka saxaafadda dawladda Puntland ee UK Cabdi Great Cabdi Great Briyahan waxa ka taagnayd xogaa hadallo la isdhaafsanayay dawladda Puntland oo ka kala soo kala yeerahay magaalada madaxda Garoowe iyo Gaalkacyo Cabdiweli saxaafadda ku qabtay arintaasii maxaad kala socotaa maxaad ka ogtahay بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد مركو روحان سلام يا بهوين تا سوماليد شاشة دعاو إيغا داغونيسو يو غار أهان دوينها ري بوتلان أو جعل سمها بوتلان أنت عم هذا الكاب أقود بين إن وحي وح كليتي وح هذا إن وأيضا صعدة كليتي أرتدي وحوين أنا جا إلى معها ما هدي وح صحد لي راهدو و dadku ay sheegan ama masuulinta ay sheegan dadka aragtay kala ayay ka sameeyaan laakiin waxaan rabaa intaan arimahaasi aan u gudbin muxuu ahaa waxyaabaha waydan ka yeelahay Puntland marka hore hadda dadka inaan ka dhaadhiciyo ama aan u sheegaba waxa la yiraahdo Puntland Puntland dadka aragtay kala duwan ayay ka qabaan laakiin waxaan rabaa caawa inaan qeexo Puntland waxa tahay maamulka iyo wuxuu ku fadhiyo iyo waxa shumacaas cid ay u shidan tahay Puntland waxa la sameeyay 1998 waxaana loo sameeyay baahi markaa jirtay kadib markuu dalka ka dhacay qalalaaso siyaasadeed iyo arrimo is afgaran waa kadib markuu 1991 civil war ka dhacay oo dalkii dawladdi dhexna meesha ay ka baxday nin waliba wuxuu aaday meesha uu ciisan karo iyo meesha wax uu ka sameysan karo Puntland waxa nasiib u yeelatay oo ay sameysatay ayadoo ka faa'iideysanayso xaaladdu markaa jirto inay xakamayso arrimaha markaa socday 1998 anigu runtii waxaan ka mid ahaa hadaan dadka isu sheego ragii Puntland wax ka dhisay ama aasaaska wax ka lahaa anigu markii horeba experience dowladeed muddo 20 sano ku hawlan arrimaha saxaafadda oo dowladdii hore ee Allaah u naxariistay Maxamed Siyaad ay baan ka soo qaaday arrimaha media ayaa haddana mar labaad waxaan nasiib u yeeshay in aan Puntland ismaheedii qayb aan ka noqdo Puntland horta waxay shumaca u sidaa dadku waxaan rabaa inaan u faafiyo Puntland dad badan baan fikrado kala duwan ka qabo Puntland waxay shumaca u sidaa ummad ku abtirsata isirka ay Puntland leedahay waxayna markastaba ay difaaceeda iyo ilaalinteeda iyo xuquuqdeeda iyo ilaalinteeda ay markastaba goobjoog ka tahay waa dadkaasi meelaha ay ku kala nool yihiin dadkaas dadan ku qeexo dadka ay Puntland wakiilka ka tahay guud ahaan taariikhda Puntland miyaad ka hadlaysaa Puntland macnaheedu ma ina ifyaara wax yar Puntland waxay tahay dadka ay horta Puntland ma aha dad group yar oo isku yimid Puntland waa 8 gobol ee Puntland isku yiraahay aasaasay waxaan la asaabay 1998 waxay kala Puntland shubaca u sidaa qoomiyado kala duwan oo ku nool jubooyinka gedo jubada dhexe muxuu ahaa kilanka shanaad waqooyi bari ee Kenya muxuu ahaa gobolada ummada ku nool intaasoo dhan cabdi waaq intaasoo horta shumaca u sida haddaan hoos u soo dadgo iyo su'aalaha ay weydiisay dadku siday wax u buunbuulinayaan Puntland kama jiraan oo wax weyn ah oo hadda aniga aragtideyda aan sheegi karo ma jira nin aad loo jecel yahay oo xildhibaan ah oo isla markaasna ahaan jiray ex prime minister Cabdiweli oo runtii qaali nagu ah ummadana qaali ku ah
دولة بوتران قالك أنكوسون هذا أي أنكوسون هذا هذا رأيي السؤال شو سوق الدنيا اسمه ما مغشى هاسيفان اسمه هن هذه أتكور قبته حالة جود بدلان أنت وقدم بيسي أتكور قبته وربحنا قصي بسم الله الرحمن الرحيم دمام وحن سلام يا أمة الصومالي الصومالي وين مالي كتشوغا نوردن يا أمة اللغة الصومالية كو هذا الشه سبيشال وحن سلام يا دولة قبلت كبنتلان شعب كذا اسمه ذا مدحوينها رئيس الوزارة هي هوري عبد الولي علي قاس هي كاليادة هبنتلان أوردن ماش أكل دقيه نوردن هدي عن كاغا ورمو دران وبنتلان وارنتيز عاد واكور رعصنا هاي بونتلان 19 كون سقال بغل سقاشن يسديه ديبا الله أساسي وحانا أساسي اسمه دارود بيش دارود اسماعيل با أساسي إلا قدوه إلا دين عصول يستناقي عين إلا راش كمبوني إلا راس عصيخ سديه تقول أو بيش دارود دكتو ويستغوي مادين مقالة اللي راح دو قروي شركي وضطشيغة كون سقال بغل سقاشن يسديه دي waxaan xasuustaa beesha gabo ugaaska maraxaan oo ka yimid beesha dhinaca maarakta NFD ugaaska maarakta ugaadaan oo ka yimid cid ka maqnayd beelahaas isugu yimid Puntland ma jirto waan meel la wada dhistay bay ahayd Puntland la wadaago iyo Soomaali weynba taasaan ku naaloon Puntland waxay ahayd 20kii sano burburkii ka bacdi 20kii sano dowlad goboleedkii hooyadii nabada hooyadii dowlad goboleedka hooyadii dawladda federaalka Soomaaliya hooyadii soo arurayay Soomaalidii kala daaftanay 14 shir oo lagu qabtay Soomaaliya dadkii hoggaaminayay waa meesha ay ka soo baxeen weeyaan Puntland marka hadda hadii wax jiraan ama maaragtay intaas waxa loo juhdi la galiyay intaas maaragtay la soo waday maaragtay sidii Puntland maaragtay ay soo hoggaaminaysay xataa maanta dowladaan aan ku naaloonayno oo ka dhalatay magaalada madaxda Muqdisho Soomaali weyn u dhalatay waxay ahayd Puntland dadkii ka yimid dadkii soo aasaasay bay ahaayeen sidii loo heli lahaa Soomaali weyn iyo nabad iyo dad isku yimaada iyo dad is dhalay iyo dad shaqta iyo xigaala ah dadkii ka soo shaqeynayay Puntland ay ka yimaadeen maantana hadii kale wax jiraan waa la xalinayaa wax kasta nolosha xal bay leeyihiin aad baa ismaan umaasantahay Abdigreid aan ku soo noqdo Abdigreid waxaad ka dhawaajiseen adiga iyo Ismahaanba waxaad tiraahdeen Puntland waxay ku abtirsataa dad aad u fara badan oo jahwooyin kala gidisan leh maantana waxaad moodaa xataa statementigii waxaa ku jirtay xataa Abdulweli waxaa ku jirtay xataa intii yar tahayd baa kala tagtay marka adoo soo duubahay statementiga ama saxaafadda Abdulweli uu sameeyay oo shalayto saxaafadda uga dhawaaqay gaalkacyo sida uu aragtay horta idinka maamul ahaan horta anagu maamul ahaan waxaan u aragnaa dimuqraadiyadda waxay sheegaysaa waxyaabaha dadka rabitaankooda in la ururiyo Abdulweli waa nin Puntland ah waana nin magac kula sumcadan kula qiimana kula Puntland waxa uu sheegayna ma aha wax difeeta ah oo dhibaato dowladda Puntland u geynaysa waa wax dowladda waxyaabaha u soo arkay in la saxa ah maxay jawaabta uga bixisay dowladda Puntland waxaan rabaa inaan ku sheego marka hore Abdulweli wuxuu tagay iskama imaan horta maamul dowlad goboleedka Puntland waxaa xukuma madaxweyne oo ah Dr. Cabdiraxmaan Farole waa maamul haddaad maqashidna waa ummad system samaysatay oo xildhibaan leh oo wasiirada oo hoggaan leh Abdulweli iskama imaanin hoggaanku la soo xiriiray si fiicanna waa loo qaabilay si fiicanna loo saluuyay Abdulweli imaatinkiisa visit buu ahaa uu ku yimid siduu sidaacadaha ka sheegay kadibna muddo umuheena Abdulweli fursad inuu galo wadanka howlo adag awadeed daraasaad buu sameeyey wax fiican buu sameeyey Abdulweli Puntland waa lagu soo dhaweeyey garowga madaxweynaha aad bay isu qaabileen kadibna socdaalkiisu iska sii watay wuxuu sii tagay boosaaso si kastaba ha noqotee Abdulweli waa nin Puntland aad looga jecel yahay waxa hadda saxaafadeedka uu ku sheegay waa Abdulweli aragtideeda anigu waxaan qabaa hadduu wax soo arkay Abdulweli ay Puntland ka jiraan wuxuu xaq u lahaa dowladdiisa ahayd inuu horta garowga uu ku qaabilo wuxuu la soo kulmay inuu dowladda warbixin siiyo dowladda markuu warbixin siiyo oo wuxuu soo arkay uu kala hadlo waxa dowladda ka tiraahdo inuu markaas shirfaxafadeed ku sheego
لكن عبدولي وان سياسي اه وان اقوم له وحا او شيغهايو وا وح نكون كرتو وح ميل كتل مامو عبدولي وحو شيغا ان وا دغيستاي ان قودبديسي او كهلايي او دن وحنا وا وح ريبور لو سي او ددكا او كا اروريي او ددكا اي او شيغان حالاده ودن كا جيرو وحنا وا وح اسغ فكري او كبخيي عبدولي وح ماشو تجي ومل ما هم كجرا دولة كجرا أسامة وح كلسي وح كسمي وح كه جود بدن كلي هدول عبدولي ما أنت وشجع إلاد بطلان إلاد هاي وح في عنا دولة كلا تشرع إلاد هدي جوته هدي دولة إك قانون ويدنا حق لها ما كاش فحافظت من أو وقبته بس يبغاك عبدولي أنا بقيمين هاي أو أن كم هذا فوسيات جيسة يرجع كلمة دي هدا وكل واقع ودولة وكل هذي waxay noqotay arin dadka ka yaabiso oo tacajib ah maxay jiraa haddii dawladda oo la kulmo oo markuu safarkiisa ka soo laabtay oo dawladda oo kulmo waxyeelo ugu horeeyo oo wuxuu soo arkay oo kala naqaasho kadib dawladda warbaysan lahayd kadib waxa shirkiisa jiraa inuu sidaas u wato saasana annaga ma ku soo dhaweyn laakiin dawladdu buu soo gudbay Soomaali waxa tarma tag meesha habta kuma sima Abdul wax u sheegay oo cad oo dawladda ku tumaamina ma jirin waxay waa la qoyay أن أدور رالي عبد الجريد يو اسمهان إذا كان رالي أن شريف قعد صدو إن أن كدر إنه ورصحافذات كي وشلت تكسر ساري مقالة قال كايو رسول ساري هراء سوماليا دكتور عبد الولي قاس يو أو حد أنا أه حلبان كم إذا دورة فدرال كسوماليا شريف وحن قعد صنا كليب كسنا نسيس ya sagal toban kibish la soo dhaafay aan safar ku mareeyay qayb ka mid ah gobolada Puntland aniga oo ogeynay jiraan su'aalo badan waxaan jaraaday inaan dadweynaha la qaybsado warbixinta safaradayda oo haatan gabagaba ah waxaan la soo kulmay qayb ka mid ah bulshada deegaanada Galkacyo Galdogob Bursaalax Xirajaale Beera Trigomare Baadweyn Xarfo Urtile Jalam Kalbayr Garoowe Sunu Chief dangorayo bardho armo hoosaaso iyo qaar kale waxaan maanta rabaa inaan warbixin waafi ka bixiyo socdaalkaas aan ku soo xusay waxay suurtagal weeyday duruf kala duwan oo go'an inaan tago gobollo iyo degmooyin kale oo ay qorsheysnaa inaan socdaalkayga ku darsado nasiib wanaag waxaan la kulmay xirgooyin ka socda deegaanadaas aanan gaarin insha Allah waxaan ballan qaadayaa inaan gaari doono goboladaas aan tagin markii ay fursadu ii saamaxdo waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Puntland oo meel kasta aan tagnay aniga iyo gudigayga noo soo dhaweeyay si walaaltinimo leh oo kalgacalto iyo ku dheehan tahay kana muuqato reer wadaninimo iyo Soomaalinimo waxaan socdaalkayga kula kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno ka tirsan maamulka Puntland gaar ahaan simada madax dhaqameedka xagaradka ganacsatada haweenka dhalinyarada culimaadiinka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Puntland haddaba waxaan rabaa inaan dul istaago qodobo ka mid ah waxyaabihii aan soo arkay iyo warbixintii ay siiyeen bulshooyinka reer Puntland ee aan kulamada la qaatay waxaa jira caqabado yar yar ee aan kula kulmay safarkayga balse aan go'aansaday inaan waxba ka soo qaadin kagana gaabsanayo inaan ku daro warbixintayda waxay bulshooyinka aan la kulmay ii sheegeen anaa hubsaday inay jiraan dhibaatooyin siyaasadeed dhaqaale iyo arrimaha bulshada haddaan ka hadlo arrimaha siyaasadda waxay dadweynuhu ii sheegeen inay jirto xorriyad la'aan iyo cadaadis ay sidoo suurtagelin inay si xor ah ku cabbiraan fikirkooda siyaasadeed iyo kooda muwaadinimo waxay dimuqraadiyaduna faraysaa in qofka muwaadinka xaq u leeyahay inuu si xor ah u hadli karo una kulmi karaan si ay u gutaan xuquuqdooda iyo waajibaadkooda dastuuriga hase yeeshee waxay ii sheegeen inaysan maanta taasi ka jirin Puntland
saxafada xurta ina aysan cabsii awgeed uga hawlgeli karin buntlaan aysan gudbin karin xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolka waxay ii sheegeen in marar badan ay isku dayeen inay sameystaan dadooyin iyo fadhiyo ay kaga tashanayaan ayahooda halkaas ay cadaadis iyo cabrin kala kulmeen maamulka buntlaan waxay kaloo ii sheegeen inkastoo ay muhiim tahay in laga gudbo nidaamka qabadiga loona gudbo nidaamka dimuqraatiga ee xisbiyada badan haddana inaysan kalsooni ku qabin in xukuumadda jirta ahi ay arrintaasi dacanda ka tahay fulina karto waxay kaloo ii sheegeen in goboladii ku midoobay dhistaanka buntlaan 1998 ay qaar ka mid a aysan gacanta ugu jirin maamulka qaarkoodna ay samaysteen maamul u gaara waxay kala fufurashadaas buntlaan sabab uga dhigayeen maamul xumo iyo aragti la-aanta hoggaanka sare ee buntlaan waxay kaloo bulsho weyntaasi ka tirsanayeen maamulka cadaalad darro iyo sinaansho la-aan khayraadka gobolka waxay bulshooyinka buntlaan si waafi u cabireen waxqabad la-aan la xiriirta daboolidda baahida aasaasiga ee arrimaha bulshada basic social services sida caafimaadka waxbarashada iyo biyaha waxaa kaloo burburay waxaana laga qaban halbuulayaasha dhaqaale sida wadooyinka garoomada duulista iyo dekedda waxaa markhaatimo doonta ah in wadada dheer ee laamiga isku qabta boosaaso iyo gaalkacyo iyo dekedda boosaaso ay yihiin hantida keliya laga dhaxlay dowladdii allah naxariistee maxamed siyaad barre waxay meel kastoo aan tagno dadweynuhu ku baraarugsanaayeen in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo xasuulinada buntlaan dibna la isugu soo celiyo gobolladii iyo beelihii ku baroobay maamulka buntlaan waxaan meel walba kula kulmay shacab u bisil nabad hogaamin wanaagsan iyo horumarin dhaqaale jiritaanka buntlaanna ay si dhab ah uga go-an tahay waxay kaloo muujiyeen si cadna u diidanaayeen mudakororsiga xeeladaysan ee maamulka iyo baarlamaanka xilligiisu dhammaaday talasoo jeedin iyo u nasteexayn dowladda waxaa ku haboon maamulka iyo baarlamaanka lagu soo doortay laguna dheereeyey inay ugu adeegaan xilkooda 4 sano ee 2 bilood ka dhiman tahay inay tixgeliyaan dhowraanna rabitaanka shacabiga waxaan ku baraarujinayaa maamulka iyo baarlamaanka inaysan gelin dalka mugdi iyo khalkhal siyaasadeed oo laga maarmi karo waxaa mudan in mar walba danta guud laga horumariyo danta iyo maslaxadda khaaska talasoo jeedin ku wajahan ismada buntlaan ismadu waa marjaca siyaasadeed ee buntlaan waxayna buddigo u ahaayeen una yihiin aasaaskii iyo jiritaanka buntlaan sidaa daraaddeed waxaa waajib gaarihi ka saaran yahay in mar walba iyo eegis iyo qiimeyn ku sameeyaan marxaladda uu dalku marayo waxaan ku talinayaa inay isugu yimaadaan shir degdega oo ay ku qiimeynayaan marxaladda ay buntlaan maanta ku jirto si ay u gutaan waajibaadka ka saaran maslaxadda iyo horumarka buntlaan aad baad umahadsantaha shariif muuqaalka yarka uu noo saaray waa muuqaalka war-saxaafadeedka uu ku sameeyey ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya haddana ah xubin ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya asagoo ku sugan magaalada gaalkacyo maamulka puntland dabcan waa wada dhageysanay waana ka dharagnay hadalkii saxaafadeedkii uu jeediyey professor cabdiweli gaas isla maalinnimadaasna jawaab waxaa ka bixiyey wasiirka warfaafinta ee puntland isaga oo sheegay in cabdiweli hadalladaas uu yiri ay yihiin hadallo uu ku degdegay wax lamid a oo waxyaabo badanna kasii hadlay inkastoon ahayn muuqaal ku saabsan wasiirka haddana qof walba dabcan wuxuu yiri runtii cabdiweli hadalkaasi wuu ku degdegay wuxuuna sii sheegtay eedo kaloo badan oo ku saabsan xataa cunaqabateyn uu ku sameeyey puntland kadibna dhaqaale kasoo ka imaan lahaa wadamada khaliijka wadan ka mid a uu ka hor istaagay iyo waxyaabo kaloo badan buu ku sameeyey ugu dambeynna wuxuu yiri dabcan waa siyaasi reer buntlaana oo laakiin siyaasadii horey u hayuu ku fikelgaroobay arrimahaas oo badan ayuu ka hadlay dabcan haddana cabdiweli waad maqlayseen war saxaafadeedkiisa uu soo saaray cabdigareyd haddii adigaan kugu soo noqdo ismahaanintaana aadin dabcan waad soo dhageysatay haddana waa dhageysanaysay war-saxaafadeedka cabdiweli maxaa ka qaldan war-saxaafadeedka cabdiweli oo uu jawaab uga bixin karaa wasiirka warfaafinta buntlaan horta cabdiweli meeshu u yimid waa meel maamul ka jiray oo system leh oo dowlad leh uu hawl badan isaga laftiisa iyo juhdi badan u geliyey haddii cabdiweli uu jiro wax quus ah uu daraysan yahayna waxaa fiicnayd inuu dowladda usoo bandhigo uu kala niqaasho bacdima uu yahay isaga laftiisa xildhibaan ka yimid puntland uu yahay cabdiweli si kastaba ha noqotee waxna ma sheegin oo waxayga waa qarsado yidhi oo cabdiweli wuxuu lagu yaqaanaba nin sabar badan ayuu ahaa oo aan ku degdegin waxyaabaha qaarkood laakiin soomaalida waxay tidhaahdaa ma tag meesha rabta kuguma simo saan filahayo cabdiweli wuxuu qabayba wuxuu la yimid gaalkacyo cabdiweli waxyaabo badan buu ka shanqariyey waxaa ka mid ahaa amni xumo waxaa ka mid ahaa xoriyadda saxaafadda oon lahayn dadka xaq u lahayn waxaa ka mid ahaa wadooyinka oo jirjiro
abdul markii intaas uu ka hadlo dhanba maamul ahaan buu isoo sameeyay horta asagoo dawladda federaalka prime minister ka aha inta uu sheegay dawladda sare oo gacanta ku hayay waa ka jirta Puntland oo maamul dawladeed ah oo dhaqaalaheeda iyo waxeeda aan dawladda dibadda waxa dhaqaale aan kor aan laga keenin abdul waxa ay dhaqaale kor dawladda ay ka caawimaysay yaa jirta intuu ka hadlayna waxay intaba taalay muqdisho horta kelmadaasi inuu Puntland ku eedeeyo abdul iyo maamul baxneen mid labaad dadka uu u tagay shacabka u tagay dad baa mas'uul ka ah dawladda Puntland ayaa mas'uul ka ah waa jirta inuu wax soo arkay laakiin xaq wuxuu lahaa oo qalbi furan u ahayd inuu dawladda u keeno dhayshaas ayaan la soo kulmay waa inaad soo lagama yaabo inuu dawladda inta uu gudbiyay ay ka qaadan weyday ilaa war saxaafadda maya dawladda abdul uu soo gudbiyay sida aan leedahay saxaafadda kala socon isudu asagu sheegay abdul markii hore si sharaf leh lagu qaabilay madaxweynaha si galgacal bay isku qaabileen isamadu uu la kulmay shacabkiisi wax ceeb kama sheegin si sharaf leh socdaalkiisu ku soo dhameystay si sharaf leh ayuu ku soo noqday hadii lacala abdul uu wax kala kulmay boosaaso tusaale yar baan ku sheegaya abdul bishii afraad oo sanadka shantii maalintii national tv ga qaranka soomaaliya la sameynayay dilto toogasho dhab ah ayaa lagu sameeyay abdul toogashadaasi iyo ilaahay baa ka badbaaday tiisa ma galin abdul taasi arintaasi kama hadlin waxna kama soo qaadin waa wax caadi ah uu yiri in muslimiinta ay shabaab ay ugaarsadaan waxyaabaha haysan ka mid ah abdul midaas soo og midda boosaasa lagu sameeyay hadday jirtaba anaga hadda ma ogin asana ma sheegina ma waxay ka weyntahay midaas ma burcad ma ahayd aan ku soo noqday abdigreid adoo raalliya ismahan ma ku jirtaa si fiican waan ku maqlayaa ismahan maadaama aad dhegaysanaysay war saxaafadeedkii cabdiweli wasiirka arrimaha wasiirka warfaafinta Puntland isla shalay jawaab ka bixiyey oo arrintaasi aad u naqdiyey haddii aad dhegaysatay ama haddaba aad dhegaysanaysay maxaa qaldan baad is oran kartaa war saxaafadeedka cabdiweli wallaahi war saxaafadeedkii cabdiweli aniga hadda uma jeedo inay wax ka khaldan yihiin cabdiweli wuxuu yiri caabi wax waa la dili gaaray arrintaas wuu ignore gareey waxba kama soo qaadin laakiin middatan wuxuu ka hadlayaa oo ka dagaalayaa oo ka dhiidhiyayaa future-kii Puntland waa kala gadisan yihiin midna sacrifice buu ahayd oo asaguna ra-iisul wasaaro ahay dadkiisii soomaali weyn buu sacrifice u sameeyay oo isbuse badbaado iyo wax kasta u helaan tanna markii uu xilkii dejiyey ra-iisul wasaarenimada oo uu Puntland tagay oo sadcaal dheer uu maray waxyaabihi uu soo arkay iyo intii dadkii uu la shiray isimadii cuqaashii odayadii gabdhihii wax garabkii inta uu soo arkay cabdiweli wuxuu ka bixiyey statementigii uu qorayna shalay waa dhegaystay marka waxay ahayd waa nafteexo u soo korortay inuu u sheego dadka waxa in iyo waxa maaragtay wixiina waa in la hagaajiyo oo maaragtay la yidhaahdo war wixii haddee xun yihiin see loo hagaajiyaayo maaragtay arrintii loo maaragtay caanadaasi daba waa la qabtaay see wax loo hagaajiya because haddii aynu wixii xumaa iyo burburkii jiray iyo isagoo sheegay maaragtay caburin badan inay jirto wixii see loo hagaajiya waxaa loo hagaajinayaa buu yiri in la isugu yeero isimadii beesha oo dhan ay ka go-do taladu in maaragtay meesha ay wada yimaadaan because sidii cabdiraxmaan faroole meesha u qabsada anigu isimad maaragtay ama daarood magaca wadaaga ama isimada Puntland ama kuwa hartigoo ku dhegan oo soor iyo sanaag cayn dega ma arag oo isu yimid oo shiraya oo garow intay soo fariisteen go-aan soo saaraya ilaa hadda lama arag shicib wax soo saarayana ma jirto samaad garanin marka haddii uu ra-iisul wasaarihii horena juhdi badan ku geliyay Puntland hadday noqoto shirarkii lagu qabanayay garowe 1 iyo garowe 2 iyo gaalkacyo 3 lagu qabanayay magaalada garowe ninkii ra-iisul wasaarihii xukuumadii soomaaliya iyo madaxweynaha sheekh shariif naasagana aan uga mahadcelineyno maaragtay in maaragtay lagu qabto garowe 1 iyo garowe 2 waxyaalo badan iyo sumcad badan bay u soo maaragtay dhinacaas Puntland u soo ka heleen arrimahaas dhan oo cabdiweli uu keenay samad garan
marka umbaleen mayo abdiweli wuxuu sanma aragtay uu san soo arag ama uu soo la fugurin inuu la soo tirsanayo kursi ama Soomaali weyn iyo billions people oo fiirsanaya national international tv oo Soomaali ah oo meel kasta laga soo daayay haday wasaadiyada noqoto iyo haday tv yada noqoto iyo haday meel kasta noqoto uu ka sii daayay waxa fiican waxa in la kala qalo haddii intii wax la qalo la daboolo iyadoo antibiotic iyo daawo la siinin wixii meesha ay ku sii qurmayaan oo ku sii baabayaan marka waxa fiican wixii in la cadeeyo wixii la cadeeyana odayaasha istimada go'aanku maaragtay go'aankaas istimada iskalantidii istimadii Soomaali weyn maanta muqdisho dowladda taagan alxamdulilah ilaahay mahadis ayadana aan u ducaynayno intii salka dhigata inuu ilaahay ka dhigo maalintee ila asaguna badbaado qaranna u ahaa ra'iisul wasaare midaana inuu ka noqdo badbaado Puntland uu ka noqdo cabdiweli taasaan rajaynaynaa isimadana isu yimaadaan cabdiraxmaan faraarana wixii khaldan oo la dhihi karayo dowladdiisa iyo baarlamaankiisaba wixii khaldan in la saxo hadduu waqtigoodii la yiraahdo waa u dhammaadana ay meesha ka tagaan soona galaan maaragtay electionka aad aad baa u mahadsan tahay waan kugu soo noqonaya cabdi waxaan rabaa inaan saxo kelmadihii abaayo ay tiray oo ugu dambeeyey in waxyaabaha ismada horta Puntland maamul baa ka jira madaxweyne leedahay baarlamaan bay leedahay system bay ku joogtaa haddii system ku joogtana dowladda hoos imaanaysaa imaatinka cabdil uu yimid asagoo reer Puntland ah system buu ku yimid ma aha meel iska soo galaya iska soo baxaya waana lagu soo dhaweeyey waana lagu soo qaabilay si sharafna waa lagu soo beeyey shacabkana credit buu ku abuurtaa Cabdiweli waxa la isweydiinaya waxa weeyaan Cabdiweli hadduu wax soo arkay ma xaq buu u leeyahay in uu dowladdii kala tasto oo wuxuu u sheego oo wixii uu la saxo oo yiraahdo waxaas ayaan soo arkay dhanka kale aan ka eegno su-aal arrintaa la taxaqudaan ku weydiiyo Cabdiweli waa wax dhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ka soo jeedaa deegaanka maanta uu joogo soo ma moodid in uu golaha xildhibaanada Soomaaliyeed uu u bilaabay shaqo aada u wanaagsan oo ah in ay deegaankooda inta tagaan riboot ka sameeyaan wixii dhibaho jira iyo wixii qaldan waa shaqadiisii Soomaan waa waxyaabaha laguma haysto dowladdana kuma qabsan muxuu safarkaasi waxaas u sameysa dowladda kuma qabsan waxa laga hadlay wixii riboor uu soo helay soo inuu dowladda u geeyay maahay la meesha nidaam baa ka jiray dowladdu markaas haddii wax ka qaban weydo oo markaas shir jira ay qabta anigu qodobka Cabdiweli lagu haysto waan dhihi kale oo wax yar qof kasta waa qaldamaa Cabdiweli credit fiican buu wadanka ku sameeyay wax asaga iyo dowladda waxaad leedahay riboortkii manaa war saxaafadeedkii uu sameeyay waxay ku wanaagsanayd inuu dowladda markii hore u geeyo la kulmo uu sheego laakiin dowladdu ma aqoonsan tahay in Cabdiweli uu yahay xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya deegaankaasina matala wuxuu doono iyo riboortku doono iyo qaabku macnaha dhibaatada ka jirtay inaan ka sahamin kara arrinta fiiri lagama waxaadin dowladdana ma weydiinay saankiisa waxaas ku qabdinaa adinka dowladda saankiisa ma u weydiinay Cabdiweli waa yimid gaalka u yimid visit buu u yimid hawshiisu watay cid wax ka tirina ma laha xaqna wuu u lahaa looma disa laakiin dowladdu maxay xaq u leedahay ma taqaana meesha dowlad baa ka jirto nidaam baa ka jiro system baa ka jira Cabdiweli xildhibaanka ugu horreeya oo yimid Puntland ahaa wuxuu sameeyeen wax fiican oo lagu farxa ayuu soo ururiyey wuxuuna markii hore u socdayba bacdima fursad awal uu helin inuu daraasaad wada ka sameeyo laakiin yuu u geynaya daraasaadka yuu kala tashanaya sida wararku sheegayaan qaarkood oo saxaafadda hordhaca ay soo gaaraysa Cabdiweli markii uu ka tagay garoowga uu aaday Boosaaso xoogaa ciriiri iyo culays badan baa la saaray sida wararku sheegayaan markuu Boosaaso joogana ciriiri baa la saaray arrintaasi afka kuma dhufan war saxaafadeedkiisii waxyaabaha uu la qeybay ka mid tahay ma laga yaabaa dhariga karka kuleyl baa ka keena Cabdiweli waxyaaba badan uu qiimeynhayay oo uu aada ugu hanweynaa ma moodaa isbeddel badan inuu jiro oo niyad jab xagga dowladda Puntland ay la soo saamaysay waxay ka ficnayd waxaas arrintaas ka sifa oo credit uu ku qaadan lahaa Cabdiweli inuu dowladdu wax soo arko dhan uu farta ka saaro u geeyo dowladdana ku soo dhaweyn lahayd wayna ka qaadan haddii dowladda ay ku diido wuxuu xaq u lahaa inuu shir degdeg oo shirkiisa u furay laakiin hadda waxa hakiyay shirkiisa qodobka lagu haysto waxa weeye waxa shirka Cabdiweli kuma soo noqon garow uu soo baasgareeyay uu soo baasgareeyay waa ku imaanaya adoo sab sabraale xogta aan ognahay anaga marka xog aan ku leenahay wax meediyahan qof kasta uu iska qoraayo oo fly-ga iska qoraayo kama hadlayna anaga waxaan ka hadlaynaa wax facts oo xaq ah Cabdiweli arrintan hadda uu ka hadlay dowladda waxay u tahay dhiirigelin khaladkeeda inay saxdo waa fiicanta laakiin maxay ka sii fiicnaanayd Cabdiweli inuu dowladda hor dhigo waxaana soo arkay that's good
كلاسيك وأهلا ماشي دولت بجيت نعم بجرو قف كسر حدوح اللي بان قدرك ويجماده ويجي لهن البطلان بقول شيء ويجي له البطلان وحر بان كسمنا دولت بحق بنا يسا أن أقول صنوض اسمها أنا يوم حكوت رئيسة أن أنت أس أنا سلفت أنا جي يو رئيسة وعابي أذين يو أذين تو عابي أذين يو أن عبد ولي I think يعني جا هنا سيرة صح سنين كوس عبد ولي يو نك اللي يراه عبد الرحمن فرول ووذا شقين يا وذا شقين بكتشر مركز دولة فدرال في الصومال ورز الوزارة كأها aan markii dawladdu ay khald samaysana in ma dhahayno dawladdu waa in dalayda waxaan indhahay kala ay dawladda Puntland waxa ka dhacay ama Puntland dhexdeeda haday burbur noqoto iyo haday baahi noqoto iyo hadii jidkii dheeraa uu ka hadliyo iyo dakadii iyo waxyaalo badan oo la juud la galin laha oo dib u dhisid lagu sameyn laha waxyaalo badan oo istimada iyo caburin ay tahayna dawladdu waa waxay ogtahay oo ay ku tala gashay marka Cabdiwali sid maqraadnimo ah oo maaragtay dadku u bandhigayo ma aha inuu yiraahdo muddowlada kala hadlo I think soo in taasi ma aragtay ay sameysho ku saxsanayn Cabdiwali wuxuu statementigii uu soo arkay iyo siday Puntland xaaladeedu maanta ay ku sugan tahay inay inuu yiri Puntland maanta waxay u baahan tahay badbaado qaran bay u baahan tahay badbaado in la wax maad Cabdiwali kaliyana ma aha dadka laga sugayo badbaadada Puntland waxa laga sugayo wax garadka indheer garadka gabdhaha ikasto oo dalatay oo Puntland baa laga sugayaa badbaadadeeda iyo Puntland ma aha maanta markii la dhigi lahaa burbur bay dib ugu noqotay Puntland 20 sano ka hor bay dhisnayd oo la asaasay oo istimadii dad beesha oo dhan isugu yimaadeen oo cirka maraysay marka maanta waa wax laga naxo ayada Puntland maanta burbur bay ku jirtaa baabaartan marka Cabdiwali kuma khaldana statementigu u sameeyay taasna waa in boqoradii islaamnadii garaadadii ugaasyadii beldaajiyaashii waxgaradkii gabdhihii waa in arrintaas si degdega u yiri shirha looga fariisto in laga fariisto in laga hadlana si degdegana waa in maaragtay loo dhexgala arrintan meesha ka jirta waraagna ilaahay ku soo dhameeyaan ilaahay uga baryeenaa ismahan adoo raalliya maadaama meel dheer qadkaad nooga jirto oo aad nala joogin madasha aan adoo soo koobaya dardaarka ugu dambeeyay waxaan rabnaa inaan qadka isticmaalno adoo raale aan dardaarkayga ugu dambeeyay waxa weeyaan Puntland waxa weeyaan baaragtay waa muqaddas weeyaan Puntland horukaceeda horumarkeeda Puntland dadka maaragtay waxay ahaayeen dad asalkood yahay dad boqortooyada dadka ahaan jiray xadaarad lahaa magac lahaa Soomaaliya wax maaragtay dib heshiisiinteedii qayb weyn ka qaatay in maaragtay hadda ugu dambeysa oo maaragtay kala guurki lagu jiro waqtigii Cabdiraxmaan Faroolana uu dhamaanayo dastuurka la leeyahay waa loo gudbayaa xisaabaha badan intaan la sameynin dib heshiisiin weyn iyo istimadii iyo gobolada maqan iyo dadkii oo maaragtay la sukeen iyada meesha siyaasadii ku jirin dadkii la heshiisiyo ka bacdina Cabdiraxmaan Faroole hadii waqtigiisi uu dhamaaday inuu maaragtay meesha baneeyo ka bacdina la soo doorto dowlad aad baad u mahadsan tahay ismahan barnaamijkan aga la qaatana waa kaaga mahadcelinaynaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdigrade aniga adaa isku arri dabcan waxa weeyaan adigu waa isla sii wadi doonaa Cabdigrade Puntland waxay sheegtaa inay dimuqraasiya tahay Cabdullaahi Yuusuf waxaa bedelay ninka la yiraahdo Cadde Caddana waxaa bedelay Faroole aan dad su'aalaha ay isweydiinayaan waxay tahay Cadde Muuse wuxuu codsaday baa la yiri markuu ka tagay inuu harsana ku darsado ragi ka diiday Faroole ka uu ka ahaa oo yiri waxba kuma darsanaysid waa inaan doorashadii sameynaa sidaasna xaalad u dhacdaa Faroole maantiito wuxuu dalbaday baa la yiri inuu harsana ku darsado inuu sii hayo maamulka Puntland siyaasiyiin badan oo reer Puntland aragtiyo kala gedisan bay arrintaa ka waxayaan inta badan waxay aaminsan yihiin 80% inuusan ku darsan sanadkaas isaga ah marka idinka maadaama afayeenka dawladda aad tahay arrintaas ayada ah ma mid aad ugu adkaysanaysaan hadii siyaasiyiintu ay idin ka hor yimaadaan arrintaas waxaan ka inaan ku saxo waxa la yiraahdo ku darsasho ma jirto Allah uu naxariisay maxamed Cabdullaahi hawshan xisaabta badan qayb ka soo bilaabay Cadde waa ku soo xujiyay qayb ka bilaabay maxamed Cabdi Xaashi oo Mareykanka qayb ku soo xujiyay Cadde ninka la yiraahdo Dr. Faroole ayuu soo gaartay dhamaystirkiisa markuu uu dooranayo dawladda uu soo galayna kambeekiis waa kamid ah inuu dhamaystiro hawshan laakiin mid baa dadka ka qaldanba waxba dawladda kuma tirsana hawshan halka sano lagu leeyahay
وأحسابته لو جب حي قبائل كأحسابته أي أفر بقول إستديت دتر بوتلانة أي سهل أو إنترناشيونال كوميونيتي يا عالم ك السفارةها يا دونك يا دكتور بروفيسور عبد الولي وكم ذي هاي كان بينك وين أكو غير قاتي سيره هالك السنة أو دستوري كا نت إنه كنت سنة فرورة دستور كله وضعه وبرسوجك وسوس أنا ما كنت أروح وحاسكنا خلته وحكي كنت هذا هيان سياسيين تغير بدلان وحكي كنت هذا هيان إن فرلا وحبلنق هذا إن ودستور كي هوا سنة لما ينتو سلمان أفرت السنة للدورتي إن واحد مدة إن ودي بسرعة وكسمين هاي وسنة كان إيريجا ومدو أسوق بربلين اللي وحبلنق هذا إن لما يستري دهنا أصحاب الدستور جاء كهر أنت أنا لجارين حلقة دورش هذا. إكزاكتي الدستور كله حكوس على إلا هدا أنا جو حم ورسن مسؤولين كبدنا على كلمات جات الهاوس وحلقة ورسة محمد حسن مرة دولة إنجليز كورسة وحلقة يقولي الدولة ده حسن خد رسته مس حسابته بدن يا حسن خد رسته محمد حسن وحوجي حسابته أيه برسوجر كده ونقول هيا دولة دي هوسي تركوبكي هقول هاسوا الدولة ده نكسر هذا وتم شوش على حياة مركز سيستم كده تكو حيكون قبل دهيا فرعوا كمان درسنا على سنة adbaa ma santay aan kugu soo noqdo qadka taleefanka aan fiiriyo aan dadweynaha qadka taleefanka waa furan yahay araadina waa ka dhiban kartaan barnaamijkan aan uga cadarnay xaaladda budlaan aan qofka ugu horeeyay ee nasiibka u helay waa soo dhawayna alaa umay maqashaa haa assalaamu alaykum alaykum assalaam walaal magacaaga meesha ka soo hadlayso iyo barnaamijka waxaad ku darsan tahay walaal waxa ka soo hadlaya Sweden Abdullahi Maxamed Ahmed Cali baa leedahay Sweden ma kala soo hadlaya Abdullahi soo dhawow maxaa barnaamijka ku dhinaysaa walaal waa mahadsantahay aad iyo aad u mahadsantahay barnaamijka aad iyo aad u fiican weeye marka kulliiba waqtigaana soo koobaya halba waxa ay Cabdi Weli macnaha hadalku shalay ka hadlay masaxma aha masaxa khaldana samahan anigu waa soo dhaweynaya waxa aad iyo aad u fiican Cabdi Weli sameeyay nin wuxuu ahaa xildhibaana nin ra'iisul wasaare wadanka soo noqday wixii khaldana billaahna inuu badbaadiyo uu arkay bay ahayd wax fiican bayna ahayd dalka boqolkiiba boqol sidoo sheegay ninka iga raalaha magaciisa ma xasuusta hadda aniga dalba ka soo gaay caabi macnaheedu wuxuu yiri waa fiicnaan lahayd inuu dawladda u soo gudbiyo wixii uu soo aruuriyay abaaragtidiisa laakiin taas ma dhici karto waxa ku dhici karin dawladdi markay shirkad tahay oo cid walba dhigaysanayso wax loo gudbin karaa laakiin caga jugleyn iyo ceeb iyo dhibaato iyo waxyaalo aad iyo aad u sii hadda aan rabno inaan taa telefishin kara hadlo walaal magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysaa wali baad soo koobay barnaamijkan ka hadlayna hadii aad la socoto walaal waad gaabiyay magacayga maxamed baa leeyahay allah dhan baan kala soo hadlayaa maxamed soo dhawow maxaa barnaamij ku rinaysaa marka hore waad salaam ayaa barnaamijkan aad yanaa fiisul wasaarihii hore abdiwali gaasiyo akhimaha safarkiisii uu ku tagay dowladda budlaan ama gobolada bariba iyo wixii maaratay uu kala soo kulmay ama warbixintu uu ka dhiibay ana waxay la tahay raay ahaan sideedaba qof markuu aqoonsan ama mas'uuliyan wixii la kulma uu ka hadlo dad badan waa dhibsanayaan inaa waa ku farxaysaa marka aniga waxaan u arkaa inta diidan yacna nidaamka dimuqraadiyadda ama jiritaanka ummadeed ama isfahanka ama isu dhawaynta bulsho inay dan qayso arrintaas laakiin wixii rabo yacna in wax la saxo ama muwaadinimo ku jirto way soo dhaweeyeen baan rabaan cabdiweyn yaaritid uu soo gudbiyey haddaan soo qaato adoo soo koobahay fadla cabdiweyn nin mas-uul ahaa mas-uuliyaddiisii wuxuu ku sameeyey inuu degaanadii uu ka yimiyey dalka uu ka yimiy iyo marxaladdii uu ka yimiy maadaama uu shalay mas-uul ahaa waxyaalo badanna ka gabanayay ama waxa uu qabanaya ayna banniga ahayn uu dhammaystir ku sameeyo xukuumadda budlaan maanta ka jirtana waa la yaqaanaa iyo adeegyada ama qaab dhaqankeeda bulshada reer garowe ama ha ahaatee ama reer ceyla ha ahaato ama mid gaalkacaya ama mid bari ama mid kale oo ka fogba ha ahaatee qaab dhaqankee kula dhaqanta waa la yaqaanaa mushkiladda waxaa keenay yaa loo gudiyay cabdigeli waxa uu qabay uu gudiyaa nin dabeecaddiisa ama maamul dabeecaddiisa iyo caqligooda dabeecadda soo horayso adigu qaarkaal wax ku gaasiin lahayd ka u doodaya inuu isweydiiyaa waxan محمد هل سؤال عن كويديو هل سؤال محمد ما سؤالنا وديره محمد
عبد الولي وحو اها رئيس الوزراء دولتي الصومالي كمال غارك ان كاستو شقه فيعن وسوقبته ميل فيعن وكاني حدنا ان بلان وا كور قبن ان ماغ ما هين عبد الولي ان انتي و رئيس الوزراء ها انت قربا كنولا انت با وا اوغا بلان نين ماغنا ما هين اد بو نوغا ورقبي ان سومو وناكسنين وها حدا او كشرقبن هيو ان خري و خوغبارو او سيدي وح اوغا قبن لها حتى او فلانكه تغلو سو سو ساس مو وناكسنين انتو سمحا سو بنغي وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن وأكيد تالي هذا أما قدمة كأما قونت أما دجان كأما سياسي كأما سومالي إنما ده أسمه كي أورلا كي هو غيمن الله إنه هلا سومالي هدول كلاس كان نقد عبد ولا سود قولي سود وي وأي لون ببحي وولي ببلا صعب أما شخصية رودري لو حسنا كدورين أما تالي بولي سما ما هم قبلة رودري ويدا ما قاعد عبد ولا هلا يحمله عبد ولا ما هم مالين سايس سو ماسك كهجاري أقوله كبدلا ها سياسي كأها معترف كياها وسوها جمي بلان أسبابا برو سامري ما كقصد على برا داعي وضعي دغانيه كي أغويها كي ولماذي مكاستي نيقربوه كي حوين كي محي لكل ما مبادو ملانسة بك عمدو إلي مرحلة دا سوين لكل أنتي محمد آد بادو ما سنتا أفايينك دولت قولاتك بلان نوالا فرديا يوكي دابعا وكاقة شواب الدونة لكن انتا أنا أفايينكو إيمان أن قدك كحيقة فيريو دادكو أمهيم وراه دوضو أن هدو كتشرة قدك حيقة هلو ما يمغشا Hello. And TV Gorta has a guy with Fadlan, Adi Achasha in a branch carriage. Hello, membership. Hello, Alaikum Salam. What I'm going to ask you to see Dreka Quad, the branch. Will be other so cool by your Fadlan. Okay, well, and Magai was Abdiri. Abdullah Abdiri. Abdullah Sodo. I'm London. And Raja, but the woman sent in Lava Madala Makora, Brazil, the Grimaya Kayala, and also to Spain and Hoda, and where you know the matin. So, what do I tell you? You do why I come. I am not there. I do what you know who is to me why you are killer. ولا لكم غلاس راع أتكا جذور رالي. وصل راك مرجع عبد ولي ما كلي هاي. ومن إين ميشن تين ولا أي كرتو أونك وحلي لا. مرجع عابين عاو حلي هاي. هو حقلني. and abi wa fayeen dawladeed weeye en wixii su'aal weydiin oo ka jawaabaya en meeshan heela iyo xaglinna ma taalo waxaan ka hadlayna wax waaqiya oo jira baan ka doodeyna hadii aan la yiraahdo en aad baan ma santa abdullahi aan eego qadka ugu dambeeyay haday suura galtay halow may maqashaa halow halow assalamu alaykum alaykum assalam wa tv gortaas kaga markii hore waa asagii waa laakiin iska gaabi TV gortaada magacaaga meesha ka soo hadlaysay dareenka ku aadan barnaamijka hadii aad la socotay walaal magacaygu waxa la mursal abdixmi sheekh nuur baa lahaa mursal soo dhawow maxaa ku barkunaysa barnaamijka waa walaal waxaan rabaa fikradeena inaan ku dhigtaa rabaa soo dhawow waay walaal macna waxa dhawaa baa ku jira xadka baa igu gudbay haye anigi waay waxa hadli kartaa barnaamijka dhex taagantahay hadii la yiraado en araahdaada soo gudbi fadlan insha Allah walaal macaan anigu runtii fikradeeda ayaan rabaa inaan arintan ka dhiibto haye walaal macna abd wali horta waa nin Soomaali ah weeye oo ra'iisul wasaaraha weeye waana nin ma taqaana aqoonyahana oo buldaan ah waxaan walaal macna anigu runtii ku talin lahaa runtii abd wali runtii maadaama runtii daraasad weyn ayuu wuxuu ku sameeyay buldaan ayuu ku sameeyay run ahaantiina arrin ayaa jirta abd wali iyo ninka la yiraahdo farool inaad aad isku ma fiicna oo tii aad ogtahay ma taqaana haddii kor ayay door jeesta qabteen xagga dawladda iyo kulmeelgaarka abd wali sidoo kale ka ayay isku qabteen isagoo run ahaantii arrintaas ka faa'iideysanaya ayuu run ahaantii buldaan ayuu yimid markuu buldaan yimid runtii daraasad uu ku sameeyay dalayda runtii way jirtaa laakiin run ahaantiina abd wali waxa weeye waxaad moodaa chance uu ka faa'iideysanayo inay runtii arrintaas ay u tahay haddii uu nin aqoonyahan buldaan ka dhashayna uu yahayna waxay aqtaynay
إنه وحي مركو دراسة دي صور سميجي إنه إنتو إستمالا إيا أقوان يهانادا إيا دبتو أكرت كايو بلانا إنه أرنتا عبان ديغو أي حيث كبعد إسلام التقعنا ومكا أرنتا سوك راهلو مدحوينها إيا مامول كابلان كتلا أي حيث إساقو فلما هانتي عن إيمان مكاسرنتي ورباهنتا إيا الدنيا دا إيا أنو قد بنا عربا دا الدنيا دا دلقي قد يستلغي داوان عيو إساقا أنو قد بنا أي واحد يكون فعلا إنه متقن على إنتاج ودبكة يدور الديمقراطية شتى يكون أحسن ومركز بيحي مركز على صحيح كلا الله صحه أي روان يكون أحسن ساعات أنا كنت متقن أنا بعمل رنتا في هذا الأيام كتوق بقبينا يعني مرسلات بعض ما سنتهاي أت بعض ما سنتهاي من كاجم لنا برنامج كان نقرأ قيب قارتي أت بعض ما سنتهاي وأنا كاجم لنا برنامج كان نقرأ قارتي قفكو وقدم بيا برنامجك وأنه قبل قفكو وقدم بيا فرصة الصين هنا هلا مين غشاه ولا التي في غورتا اسكا غا مركوره شرا تنكاسنا اين ددون خولا نقاله او وال كل اولي هلو ما مقشا لكن هلو اي وايه هلو ادران وقت ولا عبد الله جراد وسلنا عبد الله جراد سو دو ما برنامج كورنيس هدي الله سوتي ما برنامج موغال كيسا ايغا داسونا قودبدا لغا هلاي بلي دولما ان وحان كا هلينا ان دبعا ان hoga dhankii saxaafada ay sabaafsadeen in raisul wasaare oo hore dawladda federaalka dawladda ku meelgaarka Soomaaliya haddana xildhibaan dawladda federaalka Abdulla Gaas professor Abdulla Gaas iyo in wasiirka warfaafinta ama maamulka Puntland baan ilaahdo war saxaafadeedka is dhaafsadaayeen maxaa qalad oo ku jiray seese haduu qalad ku jiray loo soo gaaray barnaamij qaabkaas ku saabsan aad baan u fahmay toobiga aad baan ku salaamayaa adiga iyo marti sharafta kula joogta studioha هون كابل وين السلام يا سلام كبعد ولال عبد الولي ونسياسي وفق عبدايا لكن وقت كان وبدلان احس بي اقدبتي واقدبتي الى كبحضو ندام كي قبالي انو تشوش كل حبورة وبتولوي كي قوالذي مرو انا قرنتي آد بانو قحماي وحيا هيد مركو رئيس الوسارة ها inu ka hadlo gobolada maqan inu dalkii kormeero inu umada dhageysto markaas uu awood lahaa ma garatay si wanaagsan bullaan anigu runtii anigu waxa kamid ay aasaasiyashii bullaan 406 qof waliba waxaan ahaa gudoomiyaha abaabulka shirweynaha bullaan state lagu qabtay 1998 bishii may shirku ugu horeeyay ninkii furay baanay midnimada bullaan waa muqaddas in qabiilka laga gudbo waa muqaddas in dawladda hadda jirta dawlad fundoola la'aan bay dhaantahay in la hirgeliyo oo barnaamij hal sano macno ma leeynaadeen halka sano laga hadlayo xukuumadda waxaa ugu daray kunsooshikii la siiyay 408kii garowe ayaa u codeeyay maaha wax xukuumadda iyo farool ay wataan waa wax ka yimid shacabka iyo lifaaqii kunsooshinka marka anigu waxaan leeyahay waa in loo hoggaansamaa midnimada iyo wadajirka iyo isku duubnida Puntland gobolada maqan sidii lagu horeyn lahaa laga qayb qaataa aad baad maasanta hadda anigu aad waxaan ugu aamumay Cabdiweli oo nin qarana in uu casho geela diiriyo casho ay u sameysay oo xilkii laga qaaday 14 sano kadib iyo gaagaab oo dhinac taagan inuu siiyo war xan oo aan islahay waa qabiil aad baan soo jeedaa arintaasi islaamaya kulligiin xayb ay jirteen adlaa garow ma santa arintaas waa mid ku taala anagu xantaas maana maqal wax waad oo jiraan ka hadlaynay waa kulli aragtidaada weey aragtidaadana hon kabel wakiil kama ahan aan u soo noqdo madasha upgrade dadku waa isku dhex jiraa oo waa kala aragtida duwan yahay binaadankaana sidaa een qaar arintan ayada waa ku saxan yahay iyo qaar uu ku qaldanaa leh een ka dowlad ahaan idinku maadaama afayeenki tahay dowladda ee UK een ka dowlad ahaan een hadii Cabdiweli uu qaldamay oo lacal qald ku dhacay soo ma wanaagsan in aad ku karoonaataan oo in ka daba hadlin oo saxaafadda soo daba saarin okay waxaan rabaa inaan ku saxo dowladda ninka wasiirka warfaafinta ah shaqadiisa waxa weeyaan waxyaabaha dawladda ama qalad ha ahaato ama sax ha ahaato horta inuu jawaab uu ka bixiyo aragtidiisa Cabdiweli anaga eedeen ma saarin wuxuu sameeyay waxay ku ficneyd baan nidi oo kaga sii ficneyd inuu la tashi dawladda la sameeyo haddii dawladda markuu la sameeyo ay dawladda ku diidana anigaan kula hadlayaa dawladda ku eedeen lahayn waxyaabaha laakiin nasiib darro
وعبد الوالي وان سياسي وان اد قيمه بدن دتك دولنمده هدي اقول وا مشاكل النظام سيستمك نبا هدا لها محمد لها نين واخ لو شيء كلام نين مدح حدا هرتو انك احترام في عن مدح دولته بوتلاند وان بحبين لهداي سي دستور ما لو سو دورتي حلي ما دورتي شعب كربيتان كودو كيمد هرتو وا ان لا حق دولا قفكا وخيابها دولنمده هدو اقولنا inu iska taraarax waa laga fiican yahay ninka saaxiibka waxa leena warta ogow farow la inuu dawladda madaxweynaheedu yahay constitution uu ku yimid waqti uu leeyahay xaqiiqda iyo dhulka waxa dhamaad xaqiiqda waqtigiisa markay tamaadaan uu iska tigi doon laakiin inta uu joogo anaga sharaf uu leeyahay magac uu noo sameeyay runti markii la hadlo farow la inta masuuliyiinta soo marto dhanba sharaf iyo magac bay noolihiin inta wax soo qabtay oo butaan wixii intan Allah u naxariisto wixii joogana Allah caafimaad siiyo waxa hadda wax wada oo sharaf oo faral uga mid yahayna runtii magac weyn buu Puntland u keenay waxa kale ku soo haray waxyaabihii Cabdi Wali uu aadeynta uu ku bixiyay ay ka mid ahayd wadada dheer ay ka mid ahayd xurriyadda saxaafadda ay ka mid ahayd amni xumada horta waxyaabahan dhan uu ka hadlo Cabdi Wali asagoo prime minister ay waxay ka dhacday xamar Puntland oo dowlad goboleed ah oo dibadda ama caawin lagu siiyay laakin marka la isbabardhigo ab aan ku idii har su'aal marka la isbabardhigo xamarta aad sheegaysid xamar waa meel dagaal sokeeyo aad u baana oo ka jiray ilaa iyo haddana qaraxyada ay ka socdaan ilaa tan dagaalku waa la soo gelisay buulaan laakin dhowr iyo toban sano bay hadda waxay tahay maamul goboleed buuxa oo adduunkuna u aqoonsan yahay budgetkeedana gaar u siiyay hadda ugu dambeeyso 10 milyan oo gaar loo siiyay xamar la siin marka isku miisaan lama dhigi karo Cabdi Wali kuma eedeyn karno dabcan in la yiraahdo muqdisho joogto dhibanayd oo aad wax ka qaban lahayd aan taas marka soo lama oran karo in isbabarrig lagu sameyn karo arinta sayda maya waxaan waxaan inaan ku sheego laba qodob inaan ka dhaadacsiyo waa raba waxyaabaha dawladda lagu eedeenahayo waxyaabana waa waxyaaba adduunka ka dhaco misalan amniga camal wax badan bay wax ka qabatay wadadan dheer hadda uu Cabdi Wali uu sheegay uu leeyahay dawladda maxamed siyaad baa wadada sameysay ugu dambeyn barnaamijka gaba gaba ku dhow Cabdi Garaad oo raali ma waxaan dadka inaan information siiyo airportka waxaan hadda saddexda airport gaalka iyo boosaaso gaalka meel ka soo dawladda way galacday haddii u suurto gashay inay hesho saddexda airportna waa la dhisanayaa insha Allah waqti dhow dawladdan wax weyn oo lagu mahadiyo oo fiican oo lagu farxo ayay qabatay Cabdi Walina xasha kulilla wax ceeb ah ma sameeyo laakiin xoogaa qofku waa si barxan kara inuu constitution asaga uu abuuray uu wax ka sameeyay oo Puntland nabadgelyadeedu uu arkay oo awalna qodobayinka ugu sheegay inuu maanta xoogaa uu ka jiraado ugu dambeyn oo wadada u furo aan adoo raali ah Cabdi Garaad dad aan wax garad ahayn waa laga ficin adoo raali ah ugu dambeyn xalku muxuu ku jiraa xalku wuxuu ku jiraa dawladda Puntland waxa leeyahay dawladda waxay ku timid rabitaan shacab iyo dastuur ah dawladda wixii dhalinyaro u keenay jiro dhan inay iska ilaaliso waa loo baahan yahay siyaasinta ninka siyaasad soo galahay waa inuu si asaga qayaxan waxba isku geed qorin wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu rabo rabitaankiisu waa inuu sheega oo si toosa ugu yimaado midda saddexaad waxaan rabaa inaan ku sheego waxa la yiraahdo dimuqraadiyada midda saddexaad mucaaradka fiiri aniga hadda waxaan aaminsanahay wax wasiir soo maray iyo wax jaga dawladda soo maray constitution buta in lagu daro oo aan mar danba ee iman maxay ninki wax hadduu dhadhamiyo lama kala hayo mucaaradka mucaaradku lagu sheegay waa jaga raas dimuqraadiyada Yurub ay ka jirtaa Afrika kama jirto marka Afrika hub baa yaal hub hadduu yahay qofka lama xukumi karaba marka Puntland dimuqraadiyada kama jirtaa leedahay no dimuqraadiyada lagu sheegayo dadka rabitaankooda ku yimid dadka waxba la isku keenay laakiin waxa guud dimuqraadiyada adduunka la yaqaan ta UK afkan qaali kara aniga camera waxa aan kara laakiin hub ma haysta laakiin xaq oo hub ma haysta qofka alaad shid inuu shaxbado ku dhiftaa ya wada akad marka waxaan leenahay Puntland meel fiican bay dadka gaarsiisay annagana waa ku faraxsanahay wixii qaladaad ah oo la saxi karana qof kasta oo Puntland in asagu media aan ka media ku sheegay Cabdi Wali media uu qaaday media uu yiri xurriyad ma laha asaga lama taaban adoo fadna soo gabagabeynahay waxaan ku soo gabagabeynahay war hal iimaansado war dadka mucaaradka ahna ha iimaansadaan dalkooda iyo dadkaaga anaga dal iyo dad baan ka hadlaynaa Puntland shakhsi kama hadlayno shakhsi waa iska tagi doona waqti uu leeyahay laakiin dadka dalahoodu ay gashay in ay anaga dagaal ka diyaar Puntland ninka u keeno asaga ku tagay mooyaan Puntland way taagnaanaysaa wad islaanaysaa insha Allah biidna ay kan aad baad ma sidan barnaamijkeena gaar ka aan ugu magac darnay xaaladda Puntland oo aan soo bilownay sagaalka habeenimo waxaan jecelnahay intaan soo gabagabeyn waxaan mahad celinayaa Cabdi Axmed Caabi Cabdi Garaad oo ah wakiilka saxaafadda ee dawladda Puntland ee UK iyo waliba Ismahaan Cabdiraxmaan Indha Ciiro
oo ayaduna ah gabdhaha kamid gabdhaha jaaliyada Puntland ku nool dalka Ingiriiska waxaan u mahadcelinayaa dadkii barnaamijka qayb qaatay dadkii daawanahay dadkii qad ku soo gali waayay iyo saaxiibkii Sharif aan ka farsamaday joogaanigu aad u raan waxaan ilaahay sidaas iyo nabadgelyo